بسم الله الرحمن الرحيم هل كان واقع لنا الله إن أدوك برتين إن إذن سوق بنا ورسيدي آدي آدي حساب بناي مانتنا مانتو بيش نوفمبر آي تهي لحية طبعا لوكون يزيد برنامج كينا وحامرتين نوغو كورنيل محمد فارح أحمد والله يقان دبدمس وملحك أهانجري واحد دبدمس بوليس كسوماليات كورنيل محمد سيدا آد وضا تقانان أما مارتي آد كليتو انتي مقالة مقدشو كسو بربارتي wuxuu ahaa madaxdi ugu sareysay waaxda dabdamiska ee Colonel Maxamed adigu aad iyo aad u mahadsan waxaan maanta aan ka wareysanaynaa maartii waxa jira wiil adiga aad dhashay oo xanuunsan wiilkaasi oo leeyahay wuxuu u baahan yahay dhig dhigaasina maartii laga waayay dadka ku nool dalkani Canada lana yiri maartii waxa laga heli kara dadka ay isku meel ka yimaadeen marka adigu noo faahfaahinaa bal arintaas noo sharax بسم الله الرحمن الرحيم عمر آدي هذا وما سنتهاي جانس كأحدي سين إن أنا عاوة ماشي أنا كتبيه أما أنا كو شيءه وحي أن هو بحنا دلوينا سومالية ما دام ويل أن رأي أولير عبد الله محمد فرح وحنون سنية إن مدة أيا تغاتيرتي وحي رأين وحنون بحنا ويل كان إن الله رو ليك marka muddo waxaan ku jirnay walaalihiis inaan ka qaadno dhigi hadaba waa suurto waa noo suurtoobaysay inay ismaaj gare ama isku mid ay noqdaan dhigoodi marka waxa la yiri maadaama aan dhulkan ku noolnahay dadka ee dhiiba ama dhiiga bixiya ay u badan yihiin dadkan kaleeto oo Soomaalida alaaba ay dhiibin waxaa loo baahan yahay la yiri dadkii ay isku meel ka yimideen inay dhiig siiyaan saasaan maartay hadaba dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ka codsanaya in wiilkaas aan dhalay ay ugu taageeraan inay dhiigooda u horeen sidii u badbaadi lahayn wiilkaas. Colonel Maxamed, dadka dhiigaasi bixin karo ee laga rabo ma lagu sheegay dacdooda inta ay tahay? Waa naloo sheegay waxa weeye da'da inta u dhaxaysa 17 jir ilaa 20 jir weeye inta laga rabo. Dhiiga qaabka loo qaadayo iyo maaragtay qofka meesha uu la soo xiriirayo kolleytiba maaragtay waxaan soo geli doonaa wareysiyada aan hadda ka qaadayno iyo isku meel ayaan soo geli doonaa dadka ay ka fiirsan karaan laakiin si kooban ba noogu sharax qaabka ay dadka maaragtay laga rabo inay dhiiga isaga soo qaadaan. بسم الله الرحمن الرحيم waxa weeye marka ugu horeysa waxa weeye dadka waxa la rabaa in ay galaan internetka ay galaan marka internetka galaan ayaa waxa loo sheegaya in ay loo soo diraya kid ayaa loo soo diraya kidkaas oo waxa ku jira midka xiyalaha dhagaha la iska sufeeyo kala to waxa marka DNA waxay qaadanayaan stigas yarka ayay candhuuftooda marinayaan daanka markay mariyaan ayay dib ugu celinayaan kidkii dib ugu celinayaan kidkaas candhuuftaas la qaaday had markay la mid noqoto wiilka dhiigiisa ama baalkiisa isku mid noqdaan markaasaa la weydiisan doonaa dhiig marka dadka inta badan dhiigan u diyaar ah inay bixiyaan ama maaragtay waxyaabaha lagu tijaabinayo qofkaasi in wiilka dhiiggiisa wax ku nooca qof ku nooca ilaa laga helo qof walba oo soo diro dadkaasi hadhowti dad lala soo xiriiri doono ama la soo raadsan doono ma naqan doonaan ilaa laga helo qofka keliya ama labada qof ee maaragtay ee asaga isku dhiig noqdaan. Waa sidaas waaye saas waaye Cumar marka qofka ay isku mid noqdaan qofkaasaa un la soo wici doonaa markaa qofkaasaa dhiig laga qaadi doonaa. Marka hadda marka haddii aad fiirisid ilaa ay hadda waxaan laga joogaa hal week iyo wax yar waqtiga codsiga aad kasoo jeedisay magaalada Toronto marka ilaa ay hadda dadkii aad maaragtay codsiga u jeedisay maxaa horumara oo maaragtay ilaa hadda aad dareemaysaan? Marka waxaa jira Cumar in dadkii badanaa ay galeen internetka markay galeen internetka hadda jawaabta ugu horreysay oo la soo siiyey ay tahay emailkooda lagu soo jawaabay oo lagu leeyahay wiig gudahood waxaan kugu soo diraynaa qalabkii aad iskaga qaadi lahaydeen baaritaanka candhuufta.
اوكي كرنل محمد ادي اد يوم ما سنت هاي الهين وحن كبرينا ويل كاسي ان لو هلو دد ولاليس او ديغا كو ديقو اسغن ان عافمات سيو ايه داوديال سيده اد كما قشين كرنل محمد فارح عدسيسي ويلكيسا وحا او قبا عذركا ليرهدو اما عذرده كانسر عذركا ميدا او ليرهدو لوكيميا قف كسته او سوماليا امانتا برنامج فرصد او هلو برنامج كان انو داودو وحا ليدن كودسنا ان اد ويلكاس ان اد كو عاوسان ديغينا qaabka dhiiga loo qaadi doono iyo informationka meesha aad kala xiriiri kartaan waxaad ka heli doontaan linkiga ku lifaaqan wareysigan sida aad ka maqasheen codsiga Colonel Maxamed Faarax waa arrin aad iyo aad muhiim u ah waa naf la badbaadinayo qof walibana ajirkeeda ayuu kulliiba heli doonaa waxa kale oo aad ogaataan haddii wiilka aad isku dhiig noqotaan kaliya ayaa lagula soo xiriiri karaa lagula soo xiriiri doonaa haddii aad wiilka isku dhiig noqon weysaan cid kula soo xiriiri doonto ama kusoo raadi doonto ma jirto shaqsi kasta oo kulliyadda tabarucadan fuliyana haddii aad wiilka isku dhiig noqotaan hay'adaha ku shaqada leh ayaa kula soo xiriiri doona wixii macluumaad ee laga rabo maarata ayaga ayaa ku sharxi doona marka aniga ku hadlayo magaca qarnim online waxaan marka la codsi u soo jeedinaynaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in aad wiilkan walaalkiina aad ku badbaadisaan waxa gacantiina ku jira taasoo ah qof waliba dhiiggiisa in maanta uu huro lana baaro haddii si loo helo wiilkaasi qof ay isku dhiig yihiin marka markal waxaan idin leenahay aad iyo aad ayaa mahadsantihiin waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed wanaagii looga bartay iyo kaalmadii ay inta badan isu fidin jireen maaragtay in la arki doono waxaan idinka codsanaynaa markale in aad ku dadaashaan sidii aad wiilkaasi walaalkiin aad u caawin lahaydeen aad iyo aad ayaa mahadsantihiin halkan waa qarinim online aad iyo aad ayaa mahadsantihiin khadka telefoonka kula xidhiidhay abwaan maxamed ibraahim warsame hadraawi oo nala jooga kanada oo asagu codsi u sameynaya walaalkeena xanuunsan ee cabdullaahi maxamed faarax oo abwaan hadraawi u leeyahay jaaliyadeena soomaaliyeed ee toronto iyo nawaaxigooda waa marka loo baahan yahay in la isu gargaaro oo walaalkeena xanuunsan dhiig degdeg ah loogu raadiyo aan u wada istaagna dhammaanteen sidii loo badbaadin lahaa walaalkeena xanuunsan ee cabdullaahi maxamed faarax haddaba codsigii abwaan maxamed ibraahim warsame hadraawi wuxuu yidhi bismillaahi raxmaan raxiim marka ugu horeysa ilaahay waxaan idoo ka baryayaa intii soomaaliya iyo intii ummadda nebi maxamedaba ilaahay naxariistiisa fi aakhiraba inagu badbaadiyo subxaanahu watacaalaa ilaahay wuxuu inagu yidhi isu naxariista oo isu samafala oo wixii mashaakil dhexdiina yaalla ama dhibaato timaada u gurmada oo maaragtay islaax dhexdiina ka sameeya kiina daciifka ah kiina buka kiina baahan intaba ilaahay inta kaloo u diray sidaasay islaamnimadu ku dhisan tahay sidaasaa islaam lagu yahay waxaan uga ku leeyahay inaan ummadda soomaaliyeed ee dhulkan degan dalkan kanada degan meelay joogtaba kanada meelay ka joogtaba ugu baaqo in ama horta ogeysiiyo inuu jiro in ummadda ka mid ah oo dhibaataysan xanuunsanaya qaba xanuun ah kuwa inta badan aan laga kicin bara haddii arrintaasi jirto ninkii arrintaa gacan ka geysta ifiyo aakhiraba waa u xasanaad ifiyo aakhiraba insha allaahu waa u badbaado mar haddaanu maanta isagu naftiisa waxba ka qaban kara inuu isku filayn oo xanuunkaasi hayo waxay ila tahay inaan dayaca lagu eedin wuxuu u baahan yahay wax keliya in dhiiggan xanuunkaa kansarka qaba laga shubo dhiig nadiifa lagu shubo intaasi waa wax la hidin karo waa wax la kari karo waa wax loogu tabarruci karo ama lagu kaalmayn karo ninka walaalkeeni xanuunsanaya waxba kuma fadhido oo waad garanaysaan inta uu dhiig u baahan yahay waa inuuna dilaahay ka dhigo laga qaadayo inta isaga la dhiiga waa dhiig laga qaadayo inta ka maarmi karta intaa ka maarmi karta aan u baahnayn inta aan iyagu u dhibaatoonay marka waxa la yidhi bowdan rag maalinba mid baa qaawan dalaayo laba qada lama arage maalin walba uun baahidu dee iyo dilaahay ka dhigo ninbay qofbay la joogtahay inna ka maqnaan mayso waa la isku keenayayo dadka waa la isku eegayayo haddii ilaahay ka dhigo dee maalinba ninbaa u jiifa dhibaato u jiife waxaan ummadda soomaaliyeed ugu baaqayaa intii aan sheegay ku nool
ninka ah xanuunka qaba ee walaalihiisa u baahan Soomaalida ah ee Islaamka ah ee ugu dhow halka kula nool in loo kulmado in diiga loogu yabooho in hadira ay ka dhigo degdeg loo fuliyo iyadoo oo qof waliba rumaysanayo in hadira ay ka dhigo nin waliba inuu inta kale u baahan yahay oo aanay nolosha qof isku filani aanu jirin sidaasna ay caado iyo dhaqan u tahay iyo arrin islaam iyo maalinba ninka u jaban dhibaato u jaban in la tabantaabiyo wixii lala qaban karo lala qabto waa ninka magaciisa ku celiya cabdilaahi maxamed faarax baa la yidhahdaa xanuunka uu qabaana waa kaarkii sheegay kansarka ah intaas baahidaa dhiigga ah ayuu ama ku noolaan karaa ama u dhiman karaa marka dee ummadda soomaaliyeed waxaan ku guubaabinaya iyo intii islaama iyo intii naxariisii qalbigooda ku jirto arrinta inaanay dib u dhigin in intaa ninkaa ka midka ah ee tabaarisan loogu yabooho ilaahayna waxaan uga baryayaa in ilaahay cawil khayr qaba fi aakhiraba ugu cawil celiyo ucawilkeedas wassalaamu calaykum waraxmatullah.